السلام عليكم guys magacayga waa Khalid ku soo dhawaada channelka ee video cusub so saataalku ugu jeedi maand video geena wax ku saabsanaan doona room makeover ee waxaan ku aansanaynaa qolkeena isbeddel ku sameeyno ee runtii maxuu qolkeena dusu yahay laakiin waa fiican iska run yahay adii kara fiican ma soo xarna in aan ka fiicneyn soo hadda u yahay marka waxaan ku aansanaynaa waxyaabo badan ka bedelno qolkeena ee hadda waa dusayna qolkeena soo yahay hadhowna waa arki doonaa saan ka dhigno إن شاء الله وحول بنادين السعوديين إن مركان سمينه. So basically video جينا ساسو سبسنان دونا نلا السعودة. إنه وحامل إنه video جينو ديران دونا. But لكن وحيدن كبلن قاعدة إنه نعاد نقدن وفن نقدن إن شاء الله. So guys قل كم نحتاج إلى هذا قل كم سويا. Please do not judge us, bro. قل إسكابلو قل إسكابلو. No actually. شرط بلوية. بدنا نانا والله okay. بدنا نانا إسكابوسا. إيه ويلي من فهم كده لكن. Okay. Okay guys, wakana. Because you can see lava sarir ayalo. Oh, is dul saran. Because sarir wa afar sarir madiqa qolka. Kena aki mbala da video kudu wai. Hagar maja darka wa hai idan beso. So, first, ni aana tusa. So, horta, mushkila da uwe na qabla baas katabaan wai. So, jaydin katabaan ka markay arkaan ilmaan darak buhiyan wa gish badayin. So حقو عن سلك تبان لنا إنك قاعد ماشى so نو كتبان وحكي كتبان هادك بعد أركي سين كتبان قشن لنا مرب تان لبعض بدل ربنا وحاول يرنجي هذا مرسى حوا غير عديس وعي عديس كمرب عدانا أربعة هناك اللي هو وايت عادي so مرادان عدانا برضو حاجة سوي ما كنا نلكي نحتاج جديد وعي مربي لوق لوق يرى أنت كلنا قشنا كبر برسوين كنا مربينا أركو إن شاء الله هذا مركب بحنا حاسو قدر أرماجو سأجنا إسبدلك أرمان جاب كجرو إسبدلك لبعض السمير المدها اسم أرك كير كل رواي عدانا رواي نوع كديجو سو ده عدانا سو قلي ربع تان كله وين نواتنا سرير هنا سو جدين كل رواي غري and brown مسلحة إيه black some kind of anyways وحنا نوات ترتير رواي رنجيا مرة من عدانة سو هوش ويا بدن تهاي فلوج ودايران أساسا إيدي تهاي لا فلوج إنه نواتنا سو No, hal habeena ka dhiga isku daya. AC gina u jeedin kula la jiro. Guys, qolka waa aragtay hadda waa hol galeena insha Allah. Nal socda. Okay guys, san u jeedin. Maanta war soo adeego ya guriga la soo adeego ya qolka yariiska. Ay sano. Ay kiya marka u saana waa kan. Ano fogo? Waka na guys, mesa na kador ni narinji ka. Anyways, ano yung kalrawalan meron niyo ka lairap na. Adan lairap na.
guys update oo kana sariirta waa yar baa ka dhiman aga meela detail kale lagu darayo ah mar dhawada dukanay waaga saaftiin Oh my goodness, so long. Oh, my God, I'm so pretty. I'm going to go to the house. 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 I'm going to go
Okay guys, hadda qolka idin tusaa. Okay guys, qolka sidaan laga dhigay. Waa kan albaab markii laga soo galo. Video gor ee kan waa isbarbar dhigaa. Waa arkeysin farqiga. So dhinacaan aan ku hormaro albaab markii laga soo galo. Meeshii kadib aan ka suurnay waa idin sheegay kadib aan inaan dejinay. Because ilmihi dhar iyo waxay ka buuxiyeen marka qolka si uu bedelay waa bedelay. Kadibaan dhan marka waa kan salebe. So next luuqaniiti waxaa ku jiray hadda ogtiin boorsooyin iyo waxyaabo badan. Waa bixii wixii dhan waa daadii. Baalkii aan rag saarnayeen meeshan soo geliyay. Waa kaasa ujeedin wax kale ma ku jiro. Intaasaan rabaa. Waxaa kaloo ii harti sariirihii waa kan aan hadda ujeedin. Kalarka waa ka bedelnay. Nadiif uu noqday kafee kafee iyo wax ma ka muuqdo. So actually waqti badanaa galay. Waana aragteen. Waxaa ku soo haray daahi kalarka ah waa bedel, waa idin sheegay qolka dhan cadaan ka dhigay, daah cadaan ah, biro cadaan ah, wax walba cadaan, derbiga cadaan, kor cadaan. By the way, nalka xitaa waa ujeedin gaduud uu ahay, nal cadaan ayaan kusoo geli. Everything cadaan guys. AC inoo saarnay, air conditioner kii waa kana, kii daaqad ku jiro iska bedelni kana soo dhiganay. So saasa u waabeyn kursiga soo gadnay. Ba sariirteenna waa tana sariirtii labaad. By the way, sariirtan weyn aan leh. Hey, I'm the king, bro. So, waa taas sariirtii labaad. Cadaan iyadana madow madow bay ahayd. Cadaanka laga dhigay. Waa tana luuqaniitina waxaan soo dhignay miraayadeenni. Waa ka qaaday kumadiinkii kalarka ahaay. Miraayo cadaan. Armaajada kale waa tana wiilsha leh. Oo yaryar. Derbigaana ku soo haray. Here is my favorite part. Meesha ugu shidan waa kana qolka. Bahaladaan aan ku dhejinay sharxaad ahaan. Inta fiyooro iyo gitaar yariisa saarnay kana shumac waaye. Baawurkan cunugaana noo saar. By the way, cunugaaneysa nin weyna umalaysa waa ilmo yar. Maanta waxaan asaa leh baawurkan fiiri. Guys, markaa qol sharxaadaysa. Asaa ku dhedheelo. Meelaha jeceshiin. Meelaha saa saartaa. Markaa aragtu waa farxile. Guri nacyaad ciyaal uu ka dhigin waxaan dhan nimo waaweynana naga daawo diid wallaahi baawur noo saar. Ma baawur jecel. Waa dee. Waa hadal jirbaalkaan ay aaway. Okay. Meesha matoorkan aan furmi jiray. Meesha matoorka si loo furiyo. Baawurka ma taqaanin? Fast and Furious ada fiistin. Ma taqaanin? Who cares my brother? Nee digniyo. Tana nabaa. Ba ii barfuuna saarni. Idi plantigaan waxa soo gudni Nike-ya. Hakale. Yes, saadana ku soo hartay. Saadan grayga ah. Oh my god, so nice. Walmart ayaa soo gudni saadan. And kan armaajada kurkiis aan saaray. Walaashidan ka soo xaday. Thank you by the way. Guri walaashidan ka soo qaatay kan bahalkan. It's so cute. Qurux waay zaid eh. Thank you Ikram. Wow. Shout out to my sister. So yeah guys, maxaa arkin waa dhulka. Waa kaasa dhulkana. Qolkeena qaleel uu ahaan jiraa waa kana. Roggana soo gadanay. Iyo ka maxaa lahaan iyo lugtal saarta caasa. Dacaasdu kii lugtal saarnay ayaan dhahan wali. Kii lugtal saarnay haddaan baqashiin kanaan ka wadaa. So waa is wataa asii busta haasir. So waxaan dhanaa lugtal isla saaray wixii lugtal saaray ilaa ku wada. So waa ku one day guys. So yeah guys, waa kaasaa qolka. Waa dhameyn alxamdulillah. Ma akhbari ya shaqeynayniyo isniinan bilaabni isniin talaada arbaco khamiis jimco. Oh, 5 days guys, one week guys. Laakiin shaqada waa aragteen se waalneed. Oh my god, wallahi waa daalanahay. Sariirtiida xiis inaad jiifto AC gaaga filan afiirso jawi degan baa shaa had waa wallahi. Laakiin nafis qolka hotel inaad joogo maleeno hotel iska ku qasay laaliga maxaa walaa leeg shaqo fiicanaa qabanaya baalasha. Laakiin niyo cadaan maxaa umalina cadaanka baalada waa way soo jiidan. So guys, video waa dheeri hama rabinaa sii dheereeyo. Videoga haddii aad ka hesheen haylawn inaan channel ku soo biirto. Haddaad channel ku cusub tahay, videoga like, see, share, subscribe. So qolkana ra'yigiin kasoo bixiya suu egyaa sidii hore ahay, sidii hore iska dhaaf iska ilow tii hore. Waxyaalaha isleeyahay kan leeg kasoo sheekeeya tii hore iska dhaafa. So waxaa idin rajaynayaa khayr badan. Khayr iyo nabadgelyo. Please guys.